السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدرسة سومالان يوم ود السلام كيف وايد السلامي ملك استاذ شوك تنبع واحد دوري انا نعاو ان يركها لحارقي مصطفى ان يصير عيرير صوماليا وقفل عليين ان اولي اران اي وقهد ليان ان هورت حارقي مصطفى داد بدن اورير سومالاني ادي يوقف ماضي ان داد كارنا كميت بانها سببتو تاي وحانو أركا حالي جيسي إنو حق ضرقها سببتو تاي مصطفى مارتين ماها قفكي كلي قفكي كوبات يرا معني سرير سومال لانكا أرك تيدا دوانا وحاك تيري داد بضانو داد كلاو كهرية با تيري داد وحاك تيري داقالك أو لقا لي سومال لان ميدك حيوغان لقا لي سومال لان لكن لقو سودا ويا سومال لان ما انتانا أورو رفورتاي oo maxaan ku raahdayay doonaya inay madaxweyne ka noqdo Soomaaliland marka sida wada horta xarigiisu khalad buu ahaa in umay ahayn in la xiro maadaaba uu de ka soo noqday fikirkiisi marka arigu kali kuma yahay umad badan oo reer Soomaaliland oo mucaarad iyo muhaafid bale ayaa ka xumaatay xariga Mustafa marka taasi waa taa waxaan si aan aad هذه أدو جهد لي ضد كرير صومالي أو كفر حسنا إلا حرو أيا قوله معني كحما إن كنا قشدي وحي صومالي وين لو شيء جي مدني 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 مدي أيا أدو جحما يهينين وكا محان راه ضاي كنا قضي مركا أيا جاي هاي أنت بدل أنت مستفك عايز سيد بره بالشدة أنت لهيد إن لا حرو أيا هاي تاو حكا سوكيسا maanta waxaan arkay dad kale oo leh Mustafa waa la dilay waa la garaacay jeelka lagu dhex dilay macnaheedu wuu baqa hadlaye waxa weeyaan Soomaaliland darbaan ahay iyo qadiyada Soomaaliland baan ayaan macnaheedu iga go'an asagoo Mareykanka jooga ayuu yiri dadkaasi waxay leeyihiin Mustafa baqa ka hadlinay marka sida aawadeed ده باقا که هلی ما یه هرو اش شگه اینو کن نقضی اینو کن نقضی سومالی وی وحی لگو شگه ای مرکی او گده که سا تابته وحی حقیقه قف کست او رهد سومالی لانه او سومالی وی یه سومالی یه یه میدوگه یه وحاس که شگه ای مرکو گده که مده حکو سا رفتو ای او داد کم برتو ای او نحگلو ای او اگادو او اسرا سیاست دوده که قیب قادو ایو اگاده هل کچوگو مرکاسو گده که مده حکو سا رفتا oo uu arkaa inaanay dadkani waxaan ay ka hadlayaan iyo waxa macnihi waxay dadka doonayaan in caalamka iyo umada ay tusaan iyo waxay damacsan yihiin inaanay ahayn wax isle marka Mustafa wuxuu ka mid ahaa dadkii gidaarka madaxa ku soo dhuftay ee reer Soomaaliland ee xaqiiqada iyo dhabta soo ogaaday marka waxay daan u oranin muxuu uga noqday aydaan u caytabin walaal asaga uma ahe ilaa iyo maanta kuwa jooga siin maxaan ku dhahay Muqdisho ayaa og inkastoo iska shaqaysanayaan way og yihiin halkay reer Soomaaliya Soomaaliland ka taagan yihiin marka dadkaas uunbu asaguna ka mid ahaa waxba u caroonina asagu muu sababin waxaan aaminsanahay asagu inuu daacad iska ahaa nin calool xaarad iska ahaa uu arkayay Soomaaliya iyo Soomaaliya inay wax wadaagi karaan laakiin markuu dhex galay muxuu yidhi xita marka shirarkooda ka aan macnihii tago أنا سير هذا ملك هذا أنت هذا أي كرسي أنا محن كده أي كرسي أنك أي كرسي فريستان سياري سقبه مركا ولا لا ضد قف كست أورير سومال لا الحقيقة هذا إير أبت مركو سوء جاده سومال لا بكو سعرة إيه وحصاد دون تام محن كده هذي مين سامحك مركا مصطفى ضد كاسوم بكم إذا ها لكن دولة السومال لا بكو خلدن تين حدو إلا حرام ما يهين إنك صار ده وقت دير بحرجي كتشرين oo dee wax yar ku jiray laakiin in la xurmay ahayn waayo dad badan oo kale oo reer Soomaaliland oo meelaha maaragtay aaminsa wax Soomaali weyn la yiraahdo meelaha marmara ayaa arkaa siday wax yihiin marka iminka waxay bilaabeen inay yiraahdaan daamanka laga tumayo waa la garaacayo waa la dilayo sida aawadeed ayuu maxaa ku yiraahday siduu u hadlay ugu hadlay jeelasha Soomaaliland Soomaaliland xarig uu fududi waxay tahay ba si yaro fudud ba dadka la isaga xira hasa ahaatee weli ma aan qof reer Soomaaliland oo la xiray oo jeelasha Soomaaliland ka cabanaya qof kasta oo jeelka Soomaaliland lagu soo xiray marka uu soo baxo
dadkii jeelka ka shaqeeyay iyo askartii jeelka ka shaqeeyay iyo booliskii qabtay intaba way u mahadceliyeen waana sheegan in ay si fiican loola dhaqmay qof reer Soomaaliyeed oo wali jeel lagu dilay ma jiro marka waa khalad dadkii nale muhiim mustafa waa lagu garaaciyo waa lagu dilay been baad sheegaysa Soomaaliland waxyaabo khalkhal dan baa jira ee macnihii xaalad iska fudud oo aad u fudud bila macna aba jira dawladda Soomaaliland iyo shacabka reer Soomaaliyeed dadka reer Soomaaliland taa in laga fiirsado waayo wax wanaag ay kordhinaysa ma jiro in qof walbki hadlaba la xiro waxay kordhinaysa ma jirto laakiin kala saara macnihii kala saar inay Soomaaliland wax lagu xiro iyo in dadka lagu garaaca waa kala laba weyn cid ku garaacda ma jirto in maxan ku raaday culdoon ayaa ugu xariiq dheeray tan anigu arkay markasta oo la soo daayo uu ka mahad sheegtaa dhalinyaradii iyo askartii iyo ciidamadii Soomaaliland ee jeelka ku hayay marka waxa reer Soomaaliya wax kale ka raadraadiya meel kale wax ka raadiya laakiin jeelasha Soomaaliland la iskuma diro Mustafa Madiina ma aaminsan in la dilay in la xiray waa khalad ahay ummadda reer Soomaaliland mucaarad iyo muxaafid runtii way ka xumaayeen jeel xarig la xiray laakiin waxa filay wax si fudud isaga dhacay buu ahaa waana la soo daayo de waqti dheer muxday si gobanimo leh sharaf leh wanaag leh ayuu u hadlay sidaa doonayseen uma u hadlin waxaa doonaysaan inuu yidhaahdo waa inuu halkaa ka calaacalo yidhaah waa lay dilay waa lay kareeyay waa lay kareeyay dee been ma sheegayo lama dilin marka halkii aad doonaysaan idinmu marin waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay si geesinimo iyo sharaf leh baad u hadashay dalkaaga iyo dadkaagana waxba isbedeli doona xadhigan dowladdan xadhiga sida fudud dadka u xidhxidhaysa waa isbedeli doonta cod baa lagu bedelayaa guul iyo gobonimo ku rajeynaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh